shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa war saxaafadeed ka soo saartay go'aankii xukuumaddu ka qaadatay adeegga ay shirkaddaasi bixisay ee SAD. Waxaana war saxaafadeedka shirkaddaasi soo saartay oo nuqul ka midii soo gaadhay qaybta warqabadka ee telefishanka Istaan uu u dhignaa sida tan: annagoo tixraacayna go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland xalka ugu helaysa sixir bararka waddanka, go'aankaasi oo ay ka mid ahaayeen in adeegga moobilka lacagaha lagu isticmaalo uu yahay sababta keentay sixir bararka dalka ka jira xilligan. Shirkadda Telesom, iyada oo dareensan xaaladda adeeg ee uu wadda ku marayo iyo weliba saamaynta abaarta iyo sixir bararku ku hayaan bulshada, waxay mar kastaba soo dhaweynaysaa baa lagu yiri qoraalkaasi, qodob kasta oo xal dhab ah u noqonaya sixir bararka. Waxaanu caddaynaynaa in aanu shirkad ahaan si mug leh uga shaqayn doono xaaladda sixir bararka oo aan waqtiyo kala duwan xukuumadda Soomaaliland baanka dhexe ku barbar istaagnayn, baa lagu yiri qoraalka shirkadda ka soo baxay lacag malaayiin dollar ah si loo xakameeyo sixir bararka, isla markaana aanu si joogto ah uga bixinay tallaabooyin af iyo weliba qoraala oo ku wajahan kor u qaadista qiimaha shilinka Soomaaliland. Waxaa kale oo xusid mudan in shirkaddu ku maalgelisay dhaqaale culus adeegga SAD ee Soomaaliland shilin si ay uga qayb qaadato dhiirigelinta shilinka. Waxaa maragma doonaa in adeegga SAD uu kaalin weyn kaga jiro horumarka ganacsi iyo weliba isku tiirsanaanta bulshada, taasi oo tusaale ay u tahay gurmadka abaaraha. Sida oo kalena, adeegga SAD waxa uu noqday hawl fududeeye kaalin lafdhabar ah kaga jira wax kala iibsiga iyo weliba isku xawilaadda lacagaha. Sidaa darteed, Telesom waxay caddaynaysaa in adeegga SAD aanu marnaba sabab u ahayn sixir bararka, iyada oo 8 sannadood ee adeeggu uu shaqaynayay marxalado kala duwan uu sarifku soo maray oo qaarkood uu gaadhay halkii ugu hooseysay. Shirkadda Telesom waa shirkad qaran oo ka shaqaysa danaha iyo horumarka bulshada, markastana u keenta adeegyo waxtar u leh kana fog wax kasta oo dhibaataynaya ummadda, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka shirkadda ka soo baxay. SAD-ku waa adeeg ballaaran oo bulshada Soomaaliland oo dhani isticmaasho mii iyo magaalaba, muddo kooban oo 8-40 saacadood ahna in lagu xadido waa mid aan marnaba caqli ahaan, farsamo ahaan iyo sharci ahaan toona suurtagal ahayn, baa lagu soo gebagabeeyey war saxaafadeedka ay soo saartay shirkadda Telesom. Waxaana war saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa Maxamuud Xaaji Aadan Xadeed, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom.